Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama nak yati tu van salamin. Asyik kan nama tu aku sahab saya hai. En sedang aku sahab garis lain BSD. Mana mahu ya hai BSD? En ia mahu ukur dua in ia PNG ia en JVC ia en GIF mahu ukur dua in. Mahu ukur dua in en fail kan orang ada market fee di sini en grup kan di ufurno en wahat arkesa fail si en markaad gudaha wada gelino en group kodam en gelino aan duran ku soo sameyno aan soo gelino gudaha aan jidaa all of them inay gudaha ku jiraan en ayadoo na background en lahayn en hadaan aanu fail en dahno en save as dahno kadib wuxuu default u tahay BSD iyo BDD marka maxay tahay BSD BSD markaad u save gareysid tusaale ahaan markaad save gareyno en aan daano yes adano en sawirkan hadii aan u baahano en hadii aad ka soo qaadato kale waxyaabo badan aan ka bedelno en waxyaabo badan aan ka bedelno laakiin markii aan u save gareyno en daano en all of them aan ku soo celino selectiga adano en save as ka soo qaado kale BNG is kaga save gareen yes de ahka badal yes de JVC na ku save garee en so save garee adada en our JVC akama en save de okay magac kale ku jir meshan en magac ka badalno kadibno okay yes en markii aan fiirino sawirkan en markaan save gareyno en aan Photoshop all of them and close daano iska soo xirno yeah no aan daano fail obina daano aan hoos tagno en waxa uu jeedaa failkan inuu yahay BSD marka saddexdood waxaan leenahay en muuska ayaa saarayna open ayaan wadalena en wasawda fure kan waxa uu jeedaa inuu sawir yahay double click aan siinana wax ma ka bedeli karno waxaan ka bedeli karno malahan inaan sawirahan u haysan waa kanna waxaan ka bedeli karno laakiin wuxuu ku fiican yahay waad qaadi kartaa video gaartid ayaa dusha ka dhexdhigi kartaa in aad u subisid Photoshop ko kale in aad ka dhigtid en cashka inuu Photoshop ko kale DVD aad ka samaysid bla bla waxaas adiga sida u rutid en kanna wuxuu wataa background white meel ayaa dhigi kartaa laakiin wax gudihiisa ma geli kartid sababtoo background wataa laakiin en kuwaan markaan iska xirno kan waa ujeeda en waa ujeeda en waa en .jpg kan markaan dhahno aan iska xirno wuxuu noo soo qoriyaa en inuu yahay BSD kamarna markaan xirno cancel ayaa leenahay kan ayaa fiirinayna kan markaan xirno wuxuu waa ujeeda png marka groupkan ayaa rabnaa waa ujeeda waxa hartida uu ka bedel kartaa waxyaabaha hartida ka bedel kartaa adow en waxa uma baahni kan uma baahni shape tool ayaan taga ama kan ayaan taga tagistiga waxa aan rabaan ku soo qoriyaa kadib waxaan rabaa inaan ka bedelayo saar ma u sameeyna macnaha BSD waxa waaye waa file kaad kugu jiro wax kasto aad u baahan tahay in aad kasoo bedeli kartid iyo sida wax u baahan tahay marka en waxa umaleynaa in aad wax badan en fahanteen inaan JVG gana iyo BNG ga ay kulidham marka waxaas wuxuu ugu doon yahay failka ayaad meel dhiganeysaa en maalinta u baahato inaad wax ka bedeshid haddii aan dhaw kale en mikrofoonkan en ooriyahan kale mesh kuma qurux badan ka tiro en BSD gan ku laabana kadibna en waxaan tagay calaamadiisi ayaan dusha ka tagaya waa kana en marka en macalbaadkiisa waa isla tiraa waxaan leeyahay en controller kan wada qabana kadib delete ayaan leeyahay waa ujeeda calaamadu waa ka tiri hadduu safe ayaan leeyahay iguma jirto marka calaamadaas meesha iguma dhex jirto okay sorry en groupkan tiga marka rabina dragon ku sameeyo en dragon ayaad ku sameyna sida dhexda u geeyo marka waxa la ka bedeli kartaa waxa hartana waa ka tiri kartaa marka insha Allah binna kana xumulina in aad u fahanteen waxaan la dhaa marka hartaa ina save gareysid file mayu save as bsd wana bsd waxa ta fail ka dib ayaa ugu laabanay en maalinta hartana wax ka bedeshid sababtoo ah sawirada marka sameeyaysiin iyo ajareysan
بي اس دي اهان اوسف جراي كدبنا وحارتك كبدل اما بي انش اوسف جراي اما جي بي جي اوسف جراي لكن فيل كاصلي قاعد اولى لابن زوح كبدل يسوي واي لكن مكا جي بي جي هاي بي ان جي هاي جي اي اف يا وحكا ما بدل كتيد وحنا كما تركتيد سيدا اوسف جراي سواي وحيا ببض انا اديغا اكو سميسيد متقن عطوش كسارتيد مانا اكو سميس ماكس اكو سميسيد موغي وحيا بات كبدل كتاب ما هان لكن BSD waxa badan ka bedel karta marka shaabila bin la kareem wixii su'aalaha kuma ay ku soo qor kartaan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.